waxaan rabaa si guud bulshada Soomaalina u dhaw hambalyo maadaama aan ku biirnay ururka East Africa Community oo waa urur isku tagay oo dowladda isku tagay oo maslaxada danaha ugu weyna iskugu tageen ay tahay dhanka dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada sida ognahay madaxweynaha waa tuu ka hadlayay oo xilligii xagga ku biirista faa'iida inuu leedahay oo 300 milyan oo dad ah ina la macaamisho oo dhaqaale ahaan faa'iido badan ay sameynaysaa marka barnaamijkaas muhiim ahmiyad weyn inuu leedahay marka waxaan rabaa si guud inaan ugu laabano ururkan xilligii la aasaasay guud ahaan ururkan waxaa la aasaasay 1999 30 November la aasaasay waxaana lagu aasaasay magaalada Arusha dalka Tanzania saddex wadana ugu weynay markaas ay ku midoobay waxay ahaayeen Republic of Kenya, Uganda iyo Tanzania ahaayeen marka kadib markii saddexdaas wadana isku yimaadeen ay ku heshiiyeen waxyaabaha ugu badan ay ku heshiiyeen waxay tahay xaq dhaqaalaha oo kale isku socodka dadweynaha oo kale inuu si free ah dadku isku dhex maraan in la horumariyo wadan walbo laga shaqeeyo arrimaha politicalkiisa environmentiga oo kale in laga shaqeeyo dhanka waxbarashada oo kale inay iska kaashadaan marka iskaashiga noocaas ah marka wuxuu sahlay wadamada qaar inay codsadaan oo ugu dambeeyay inay ku biiraan haa oo ugu dambeeyay wadankeena Soomaaliya marka wadamo badan oo wali sii raba Ethiopia oo kale hadda waxay ku jirtaa Kenya waxay la wadaa qalqaala ah inay ku soo biirto East Africa Community marka taasi oo ka dhigayso revolutionka macnaha inuu kor u sii kacayo oo 420 million oo dad inay sii noqonayaan oo macnaha marka isku daro 8 wadan marka faa'iido aad u weyn u leedahay dalka Soomaaliya wallahi isku socodka sida ognahay sabriyo dhibaatooyin badan ee dadka Soomaaliya marka hore waxay ku qabeen travel marka loo wadamada qaar markay rabaan inay tagaan waxa waa culays badan wuxuu ka saarnaa xaggii fiisaha oo kale inay helaan agency ka shaqaysan jiraan ma fiisa oo kale waqti badan ay qaadan jirto qofka fiisa inuu helo dadka qaar laga yaabaa inay rabaan inay familkooda soo booqdaan dadka qaar laga yaabaa emergency case ama si degdeg ah inay wadanka ugu baxaan oo caafimaad iyo wax u baahdaan marka culaysa iska iman jiray marka culaysadaasi fiisa ka keen jiray laakiin hadda xoogaa waxay fududeynaysaa qofkii inuu wadankii si fudud ugu bixiyo oo aadi karo maxallahay wadankii kale oo markaas u baahan yahay oo ka tirsan ururkan maxallahay East Africa Community marka faa'iido weyn ay keenaysaa isku dhexgalka oo dhanka dadweynaha travelinka marka laga hadlayo caqabada ugu horeysa horta cabdiran sir oo marka horeysta waxay tahay soomaalida xagga ku ganacsato marka laga hadlayo canshuurta kale canshuurta laga qaadi jiray marka hore waxay ahayn double loo fiiriyo qof dhanka localka marka loo fiiriyo citizen qofka marka loo soo yeebiyo wadanka tusaale ahaan qofka kenyatiga ah oo wadanka kenya kasoo jeedo oo ganacsadaha iyo ganacsadaha soomaaliga ah isku canshuur lagama qaadin qofkan ganacsadaha soomaaliga ah waxaa laga qaadayaa hadduusan systemka iyo nidaamka wadankaasi ama baasaboor iyo wax uusan ka haysan uu yahay qof furiyan ah qaab waxaa looga qaadaya international taxation qaab noocaas ah looga qaadayaa macnaha in canshuurtu way kala duwanaanaysaa laakiin hadda waxay noqonaysaa canshuurtu waa way sinaanaysaa si common ah in looga qaaday canshuurta noqonaysa waxaa kaloo jiro faa'iido ah ardayda xagga naga joogto kale arday soomaali ah jirto waxbarasho u joogto wadamada Uganda Kenya wadamo badan ardaydaas oo kale faa'iido u noqonaysa waxay noqonaysaa marka hore ardayga waxaa laga qaadayaa lacagta oo ardayga localka lacag ka badan laga qaadayaa tusaale ahaan anigoo kale hadda waxaan wax ku soo bartay dalka Uganda wax ku soo bartay masterkayga markaan dhiganayay $700 laga qaadayaa laakiin qofka ardayga localka $400 laga qaadayaa farqiga marka u dhaxay muxuu ahaa $300 noo dhaxay marka laakiin hadda haa oo farqi ahaa laakiin hadda waxay noqonaysaa ardaygii Ugandiiska ah iyo ardaygii maxaa lahay isku seemi laga qaado sidoo kale ardayga Kenyatiga ardaygii kale Soomaaliga ah in laga qaado maadaama East Africa Community oo xeerkiisa iyo mabaadiida nidaamka uu qabo ay ka mid tahay qodobka